kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dabka hadal qaybtan waxaan wareysi kula yeelanaynaa cumar ammaan qaasim oo ka soo jeeda qowmiyadda oromada cumar waxaan filayaa aad ba u taqiineen muddo dhowr ama maaragtay maalmo hore ama maaragtay muddo ama bil ama laba biloodba ka hor ayaa noogu dambeysay oo halkan ama istuudiyaha aan marar badan wareysiyo kaga qaadnay oo uu noogu yimaaday oo aan ka wareysan jiray qowmiyadda oromada kacdoonkii ay waday iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Cumar waa soo laabtay muddo kadib, waxaan filayaa inaad u xiisteen wareysiyadiisii iyo weliba macluumaadkii uu idin siin jiray ee ku aadanaa xaalada dalka Itoobiya iyo gaar ahaan kacdoonkii qowmiyadda oromada ay waday iyo weliba tabashooyinkoodii. Cumar mar kale ayuu soo laabtay, waxaan filayaa in aad ka bogan doontaan cumar oo macluumaad fara badan uu na siin doono inta aan wareysiga ugu da jirna hadduu eebbaha awooda leh ogolaado. Cumarow, soo dhawow. Waan soo dhawow walaal. Dadku muddo waxa weeye waa diwaan ku barteen. Aad iyo aad. Muddo aan naga maqnayd laba bilood ku dhawaad aha. Aad iyo aad. Mar kale ayaa soo laabatay. Dadka bal salaam oo meesha jirtay. Okay. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Dhammaan dhasha Soomaaliyeed oo meel walba joogto. Waa halay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Horta raalli hadaan aan leeyahay, waayo hawl yaro oo halgan unbaa lagu jiray, marmar moogta hawl baa ku qabsanaya. Si fiican. Marka raalli hadaan aan leeyahay. Aad iyo aad, waa taa aad u mahadsan tahay. Sidaad u jeedaanba Cumar maanta labiskii hore uu qabi jiray waa ka duwan maanta. Dharkii dhaqanka ayuu qabaa. Sababta ayaan weydiinayaa Cumarow, awal hore shaati baa lagu yaqaan iyo suwaal maanta, laakiin macawis iyo taay baa laygu yaqaanay maanta macawis iyo waxa wataa oo waxba ka maqneyn dhaqankii waa dhaqankii halkan hoosana halka hadaad aragtaan wuxuu ku wataa waa toori qolhad baa la raa oromada oo dhinaca maya toori baa la raa oromada af soomaalina qolhad baa la raa dhinaca toori waa naga maqan markii dhaqanku qabaa diyaar wadankii oo kaliya ay ka maqanatay aad iyo aad waa tahay waxaan filayaa inaad waddan haddana nabadaha joogto oo kulli inkasta waddankaaga aad tabayso haddana nabadgelyo iyo waxalba ku haysta meeshan. Horta intaynaan xaaladaha Itoobiya wax u gudagelin, maanta maxaa kuu xiray dharkan daawadayaasha si ay bal u fahmaan? Okay, maanta waxaa jira oo sanadkiiba xaflad la qabanayo oo dhaqan ahaana oo oromadu qabanayso. Marka sanad walba mar baa ajiib sanad walba. Marka xafladda dhaqanka ee qowmiyadda oromada waxay tahay oromada oromiya iyo iyagoo isku dhex jira kristan iyo muslimba haddana dhaqanka way ka siman yihiin. Dhaqankan waxa waaye waxaa jira ilaan marmar waa haga marmar waa roob baa jira soomaali. Hadda roobkii baa soo gaabnaaday. Roobka markuu da-o oo hiligii roobku soo laabto lasuma booqan karo sidii hore ma aragtay roobka iyo daad iyo waxaana dadka kale ilinaya. Markaasi dhaqankan wuxuu ku beegaa roobkan isagoo oo lo'dii iyo hantidii iyo dadkiiba oo waxba naga yeelin aan ka gudubnay waa ilaahay baa marka dhaqankan dartiisa mar walba waxaa la xirtaa nin walba meeshuu ka soo jeedo ilaan oromada laftigeeda ma taqaanaa dhinacan harar hadda kan aan hirana waa harar oromadan dhinaca soomaalida degto kuwan kalena waa way kala badan yihiin. Gobol kasta qowmiyadda oromada degtay waxay leedahay dhaqankiisuu leeyahay labisku waa cadaan oo kala rag badan ku dhex jiraan. Markaas labiskana ma aragtay xafladaha la qabanaya marka inkastoo aa waddanka ka maqanahay inaan la joogo iyaga aan tusaya waa tahay dhaqanka marka maxaa lagu dhahaa afka oromada waa tahay aad u mahadsan yahay Cumar dawadayaal waan fahmay waxaan filayaa inaad fahanteen bal sababta maanta Cumar uu dharkii hore dhar ka duwan oo u xidhay oo dad dabcan ah dharkii dhaqanka qowmiyadda oromada sidu noo sheegaba sanad walba waxa ay xusaan dhaqankooda ama hidiyo dhaqankooda marka wuxuu yiri Cumar siduu maaragtay idinku aad maqlayseen maadaama roobkii uu da-ay oo xoolihii iyo dadkiiba ay ka nabadgaleen oo ilaahay maaragtay uu nabadgeliyey waa mahadnaq dhaqankani iyo xafladaha la qabanayo ilaahay loogu mahadnaqayo maaragtay sida maaragtay uga nabadgeliyey roobka waa tahay Cumar soo dhow muddo aad maqnayd bal waxaad horta nooga warantaa xaaladda maaragtay qowmiyadda oromada iyo kacdoonka iyo wadaalka uu wax maray. Wallahi xaalada aad iyo aad bay u huntahay. Hadda xaalada qowmiyadda oromiyada kaliya maaha meel walba way soo wada gaartay.
orta wadan kan ma aragtay hadii la soo gaari waayo halis buu ku jiraa saanan warkay wax la qariyo ma jirta mugta waxa ma qarinan ah ma looyta xisbiga OFC ba soo saaray marbixin oo saasoo kale taa ilaahay ah waayo halka waa in oo wada hadal qaran taa wada hadal confederation in la yeesho aad iyo aad ururki oromada kuwi oo ana ururadii mucaaradka iyo dawladda ee wada hadalka iyo wixii wadanka gudiisa ku noolba iyo oo in la foo kamida oo la foo kamida wixii meesha joog in la isku yimaadaan confederation in la wada hawo wada hadal la yeesho wada hadalkaas ragii oo habsi ku jira marka la soo bixiyo kadib aad iyo aad meel uu doonaa ka soo jeedo inkasta ay u badan yihiin oromada oromada u badan habsiga ee raggaas in la soo daayo oo wadankii la badbaadiyo ilaan kursiga nadda la isku leenayo iyo taladan la isku faanayo iyo han prime minister waa ka weyn sharafta wadanka aad iyo aad iyo shacabka marka shacab duu nool iyo wadanadu taagnaadaad maamul wax ka qaban aad iyo aad wadankii oo hal isku jiro oo waliba kursiga meesha soo fariisid oo ma aragtay habsi iyo dil uu nadaad u diin dhacdooyinka ugu dambeeyey waa qoomiyadda hormada booliskeeda oo isku dhac u dhex maray dhacdooyinka horta waxaan yaro ka horeysiina maalintii abiyi axmed waa maalintii ila yaab badneedane weligee adduunka intaan ifka jiray ma arkin wuxuu yiri horta sababta waxaas keentay dadka waxay u malaynayaan operation inaa baaritaan la sameeyo guri walba baaritaan maaha arrintu maraykanka aa ka goysay boqol iyo soddon milyan bilyan dolar lacagtii la siin jiray inta badan lacagtaas mushaaharka iyo askarta wahooda iyo waxaasa u badan tahay dowladdii way joojisay waayo gaalada nin aan wadankiisa wax u qabanin oo shacabka adaadidhibaateynaya ma taageerta moogta raggani inkasta oo ay gaal yihiin waxaasay ku fiican yihiin marka ninkan soo fariistay uu yidhi askarta etoobiya meel walba baaritaan ha ku sameyso 1.5 lacagta etoobiya hal milyan iyo shan boqol wax ka badan haddaad heshaan jeebgashada askari oo waxaa u sheegtay muxuu samaynaa midkii oo mushaar badan aan qaadan jiriska dhaaf soddon iyo toban ugu yar aad iyo aad nin wado maraya oo soddon kun haddii jeebka ku arka aad iyo aad markaas inaa askartu dadka u boobto isagoo oo ma aragtay madax bannaan ama lah ayuu u diray aad iyo aad maxaa ka dhacay day gobolka soomaalida bulshada soomaalida oromada amhaarka meel walba dadkii baa laga soo ururiyey lacagii laga hursay wixii ganacsataa muxuu doonayaa qoomiyo walba qofkii ka soo jeeda oo ganacsiga inuu dhulka galo soomaalimarka isaga lahoos yimaada marka maamaa waxaa jirta joogi waaye waxaa la yidhi joogi waaye ninkii soo joogsa laga waayo soo jiifsa laga hela soo jiifsaa laga hela aad iyo aad uu joogi waaye ninkan marka soo jiifso ayaa laga helaa soo socotaa kama foga ma garad markaas waa maalintii ila yaab baneed waayo dadkan aad maamulaysid ashuur bay bixiyaan aad iyo aad wadankii xaq bay ku leeyihiin lacagtan iyagaa soo shaqaystay dadka booba si toosa oo weliba life mediada waa maalintii aan ka yaab hadalkaas wuxuu keenay qalalaasi badan aad iyo aad oo ilaa hadda socota ilaa hadda wadada adoo weliba qoomiyada oromada labiyo saddex ma wada socon karaan waa habeen hal itag macnaha ciidamada ka cabsanayaan maya nacam shacabkii iyagoo wada socda dhalinyarto dhalinyar labiyo saddex iyagaa qabsanaya ma qabsadeen horta waa la baara wixii jeebka laga helay mobil ha noqoto laaga noqoto ilaalinkana markaasi wallaahi arrinta way huntahay aad iyo aad bay huntahay waayo shacabkii aad maamulaysid haddii askarta aad dhacdo maxaa ka dambeeya habadan in laisku furo unbaa ka dambeyso marka wallaahi waa halis waa tahay okay dhacdadii ugu dambeysay ee qoomiyadda horma dhexeeda oo booliska oromiya booliska oromiya shalaheeda arrintaas arrintaas waxaa ka horreeyay dee ireja mangalino waayo arrintan sababtan booliska lagu dilay xafladanaa keentay xafladan hadda dhaqanka xafladan la qabanayo daraad habeennimadii wixii qoomiyada oromida dhinac walbo jooga gaarigu wuxuu soo qulqulayay addis ababa waayo waa laba meelood baa lagu qabana laba maalin oo isku xigta maalintii 2015ka meeshii 800 oo qof lagu dilay xasuusani xafladaas waaye labada kun iyo shan iyo tobankaas hore xafladaas waaye xafladaas waxaa lagu qabtaa bishooftu
بشوفتو مركا عاصمة ده وها أيكو كمان يعني إلا عاصمة ده برتانكا في فين يجاس كله مركز إنكستو رمضان بدن أي دقيهين أنت بدل لكن ميل في فين كا بحسن أي دقيه مركا والله توسيا وهي مش دقن إيش أبكان كله بقى مركا وهي ككيب قادنا يا هفلتن وبنان تاع ولي بقى هدية لكن كدر الله سينا هدية على لوك هنا مركز قبل ول بقاري بقى كسوق الكل مركا دسوا لسوي ماني labada meelood ay ka heleen labada meelood oo hage albaabadii laga soo galay Addis Ababa fiifine iyo meeshii lagu socday aflada lagu qabal laha askar baa ku wareegtay wax yar waliba waxa la yiri ma taqaana marmar waxa la yaaba for example Eid Arafa adoo oo salaada u socday salaada Eid u socday ee lagu yiraado wixii Balkan qorta laga shariyay ee xafiis lagu galay ah oo kaarka yar ah kaarka baad ku tagi kartaa meeshii aad ku dukanaysid ma ka yeli lay may darad dad baa la soo ururiyay baashaas bay soo tayaariyeen oo qorto laga shado waxa la meeshii dhaqanka ma gali karo qofanka ka wadan ah faragali weyn waa waayo dhaqankan iyaga iska leh aad iyo aad sidii isku maamulaan iyaga ay qaarna iyaga iska aad iyo aad sanadkii hore waxa isku imaaday 11 million kubayd bacabi iska daawaha kale aad iyo aad dadka wadanka iyaga iska leh waxaad ka ilaalinaysaa dadkiina waxa weeye dulkana ilaahay baa leh waxaad ka ilaalinaysaa waxa weeye marka waxa la yiri inta ay rabeen iyaga wixii iyaga daba dhilifa aw qaybiyeen baalkaas aad iyo aad wixii baalka wadanin ma gal kalaa safi aan okay tagu ugu daran abaagadaaga abaagada waxa la raawaa ugaas ugaas waxa jira si gudahan oo ramadaan u taliyo oo ugu weyna iyo wixii gobolada kale ka soo jeeda safi aan dina harar arusida bale iyo wallo iyo shawa iyo jima kuwa ka soo jeeda way jiraan laakiin iyaga dhan waa maamula halin baa maamul aad iyo aad ugaas ugaas yaa ninkaasa ilaan yaa laga amar qaataa hawl baa jirta Soomaan darad salaad da markii laga baxay sideesa ameelahaas waaye shir bay leeyihiin ninka saabti ku tuureen waa ninka ugu weynaasin u qabanin waa abagadaagii ugu weynaa abagadaagii ugu weynaa waata meega saay soo daayeen shanti iyo barki galabnimo si shirka aan loo qabanin aan loo qabanina aad iyo aad shanti iyo barki habsiga markuu ka baxo muu qaban kara ilaa xilliga shirka waa la subhanimadii markii la aadayo abagadaaga dhar uu wadanay baa jirtaa oo buuhitaanka ugaasnimadiisa tusays aad iyo aad dhimburu in buu reebay waayo waa la farigeliyey uu ka humaaday ka dhigan tahay sidii dhaqan ahaan uu reebay qaar kan oo madaxu ku duuban jiray iyo baalkan intan ku hiran jiray waxaasna uu iska reebay muxuu ku reebay ilaan taladu hayaba nima baa ka hoogay si fiican waa la farigeliyey markaas hawshaas ma hay keentay marka wixii qeerada ee way ka imaadeen in ay ka soo jeedaan in awalba shanta albaabood ee Addis Ababa ay leedahay wixii baalkaas qorta ku wata way soo daayeen wixii kale baladii loo diido may oran karaan meeshay ka imaateen ku laabta maya habsi yaa la galay waa dadkii diiday macnaheedu gabdhaha la socota gabdha oo qaangaara oo wali la aroosin baa la socda oo kuwa la guursaday ama nin uu ka maqan yahay baa la socda ilaa gabadh oo reer leedahay ninkeeday baa la socota mar walba waa la kala saaray habsi yaa lagu tuuray habeenkii oo dhan baa lagu yaaray safiyan waati aan ka humaaday hal heetoole aan ka seen kari waayba aad iyo waayo walaashaba ku jirta in aad dheertaaba ku jirta in aad tiitaaba ku jirto ma taqaana markaasi maxaa loo dhibeeyaa dadkan urumada waxay ka haleeyeen Itoobiya ma jirto waara ila dhaqan bay u dabaaldegayaan dhaqan bay u dabaaldegayaan wax dhawaa ma wataan iyaga hubooto maxay ku sababan corona maalintii Abiy Ahmed sadex bari ka hor iidan wuxuu haya dhan isku keenay banaanka isku keenay dadka tusay masaakiinta corona xagee jiray oo dadkan oo waxa uu ma haystaan dadkan iidan ka tusay si fiican ya marka shar wadid ma taqaana haflad aad qabanaysidba ma ku guuleysan kartid iidan Itoobiya wuligo tabaka ka soo dhacin aan la yiri tabaka ka soo dhacay waa harifin mid baa chaabo hospital waata umar dowlad malgayaa inay istiri oo caabsato istiri hadii qoomeyda oromada markii hore kacdoon wada hadda ay isu yimaadaan kacdoonkii bay adisaba ka bilaabayaan oo dhibaato dhici ama istiri sama laga yaabaa in istiri oo isagu cabsanays sababta dadka macnaa ugu diiday horta iyagoo u diidaye qaar waxaa jira iska dhuumanaya galaya askarti oo saa u taagan Abiy Ahmed waa dilaan Abiy Ahmed waa maaragtay waa kain waa killer
وليبا اف انجليز يو اف روم يو اف مهرك وي كدرين وي جوغان اسكرتينو يمقليا مركا حدا حالي تولي ميلها وحي نقطي سقال كيها بينيمو وحي صوت داين قرال او ميسيج هانا حفلتان حدا اللوضوها دي دماتو سيدي ايقو نو ديدين انان حفلت كبانو آسيما دا ايو تاك داكاكا اوروميا قديه ساتن وان هدا ناي او مدلو كبانيم داد كان نيو ايقا ديبايا ابي احمد اتوبيا داي بربرتانا isaga ayaa isaga ka masuula mi intu talada imaaday uu dilay iyo uu laayay iyo uu habsiga ku jirana isaga ka masuula ninkan waad askartan islaay marka askartan isleesay horta ninka dhaqanka uu lahayd horta oromada waa dad masakiina moqta laakiin ninkaas waxa leeyahay hoogaa doqonimo ku jirta ahallo markuu hallo oo shacabkiisa maxaa saa loo galay inuu hallo aragnimo laakiin hubso ma haysatid ka dhagaa oo toban dhulka dhig ka baad yaa lagu dilo dadkan dalka dadka adaaday waxa sameeyni askartan ina kaldan ina dad aragtid qoryo wadata ilaana da su'aal weydiisid dil iyo habsi waa ku dambeeyo marka ninkan hoogaa hadal ba ma aragtay oo ka qarsoon ba leeyahay waayo wuxuu yiri iyaalkan habsigi markuu buusamay heerada gudihiisa dhulkay fariistaan way badan yihiin ninkan wuxuu yiri marka dadka maalintiisa waa ilaalinayna habeen laakiin waa halis ba leeyahay marka ninkan wuxuu ku hadlay askartii oo saa u taagan dadka nadiyan u diina inay hafladii ka dabaal dagayaan ee meesha ka imaadaan ma ku elino hadalkaas kaliya uu ku hadlay nin iduu yahay nin askari kale oo ah kana waa askari marka wuxuu yiri dadkan macnaha waxa weeye loo diidayo hafladda habsigana de la waa buusamay meel la geenay ma laha ma soo dirno kala dirno meel ay ka imaadeen ku laabtaan madiba macnaha xafladdi loo diiday macnaha gurigoodi ina gurigooda ku laabtaan ha loo galaad wiil maxaa lagu jawaab habad waa ninka loo askari ah marka askari waa oo oromaa ha police commissioner oo oromia ka hor message waxa iga soo gaaray FIB waxa la raa Finfinne international broadcast bajra oo mediada kaasa soo qoray professor waa ninkaas waa kan dawladda ma mediada waa iska dadka shacabka marka ki markuu soo qoray hoga waa yaabni after 40 minutes waxa soo daayay ba police commissioner ku oromia marka hadalkii horta isku dhaac badan ba imaada la yiri ee waliba waa la ma aragtay waa la kala iliyay laakiin waxa ay gudaran ninkana duu yiri dadkan intaan saa ma aragtay adaadis badan iyo ma aragtay aan dhibaateenno ma soo deeno waa hadal fiican maya yaa ugu filan jawaabtaas maxaa lagu jawaabay habad isla markii uu dhintay ninkii marka ninka wuxuu sameyn lahaa aniga ahaan hubso ma wati ee dowladada afkay ku hadashaba afkaas aa loogu jawaaba aad iyo aad dowlad afka qori ay ku hadasho yaa lagu jawaaba wixii wada hadal yaqaana oo ma aragtay qalin iyo waxaas maskaxa wakaala maamula wixii un baadla imani ninkan maalintiisa gaartay kolay waqtiga time ka ka dhamaaday anaga muslimiin baan u nahay moqta laakiin waxaan oran lahaa xagga askarnimada isaga hubu wataa ninkana hubu wataa aad iyo aad ma qadam ka tahay dadkaaga ilaan nimankan naxariis ma lahan habsina kama soo deynayaan gurigana kuma ilinayaan habeen aday gaarto gabdhii meel kala la geynaa lagu yaara raggiina dee sida ay rabaan bay ku galaan soo maa toban baa dhulka dhigi ka baad yaa lagu dilo waa ragnimo waata arrintaas aad dhaada waata eedo maasantay anu aan marka qeyro iyo qeyrada ku xigta qeyrada mar walba banaanbaha iyo la sameynaya ma aragtay dhaqdhaqaaqa business iyo wax walba ee waddan mar walba dhaqdhaqaaqa oo gaariyaasha iyo beesharadan isdhaha soo taa dii la joojiyo waddanka hoos uu socono waayo waddankan aan maanta ma aragtay ilaan abiy baa naga keensaday ma ahayne hal maalin ina dadka suuqa kan baa ka dhacdaan aan u horta aniga ahaan raalli kama yihin waayo faa'idada waddanka soo galaysa waddankaaga hooyo laakiin qeyradan xumaa walba oo ka dambeeso hadda hafladan ka dambeeso abiyaa ka keysadaa leeyahay inkastoo mar walba fargalin lagu sameynayo waayo qeyradan intii shaqa joojin iyo waxaa la sameynayay dadka go'aanay gaaraan mugta aniga ahaan hataa halkii ugu dambeysaan taaganahay waayo adigoo fadhiga iyo weliba waddan haqanaas joogayo oo mar walba kirada gurigunbay kugu socotaa wax kale maaha waxaa leeyahay adigoo hal mar qori rida oo iska dhinta afadaal waayo dee maalinba maalin ka dambeyso isii humaanaysaa markaas qeyradan wax walba ay keenaan abiy axmed
iyaga masuul sifaan eeradan dhalinyartan bari toole wadanka lagu reebi doono iyaga wadankoodi wixii ilaan odaashi haga haga may soo gaarsiyeen hadana anaga ku hina anagana wiilkeega ku higa saasamal way moqta maxaa abi ahmed maxaa wadankan am fikradiisa bari toole bari saan damba ka dambeeso marka wadankan hoos u socda talabaad haga siyaasada dhalinyarta siyaasada haga hore u marisa mar walba de laakiin hadalkaasi kama fiirsanayaan qeyrada waliba wixii meel walba ka soo jeeda oromiya shanta albaabo ka soo galay habsigay ku wada jiraan inta ugu badan aad iyo aad waxa la sameynayaa habsigaas muxuu ka helayaa iskuuladii hadii la leeyahay hadda corona waa dhamaaday ala furo meel la galay ma leh waa buusayaa iskuulka waa la buuxiyaa dadka waa lagu buuxiyaa markaasi abiy ahmed inuu ka fiirsan doono uma maleynayaa hadalkaas aad iyo aad waa tahay aad baan maleynayaa daawadayaal qaybtan afka soomaaliga wareysiga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa cumarna waa mahadsan yahay xogta uu ina siiyey ee ku aadan xaaladihii ugu dambeeyey ee qowmiyadda oromada waxaa inoo soo socda qayb uu fariin afka ama luuqadda oromada ee qowmiyaddiisa uu ugu dirayo ayaana socota intan ama qaybtan wareysiga afka soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa inta aan dib isugu soo laaban doono hadduu eebaha wadalo ogolaado waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.